بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعن أو وناكسن دلهان تيم باه داود يال غور كستا يو غوب كستا نغا داوان إسان كنا سو دوادا وروحي دالك يو دافاها عالم كان نغا سو غاري واركنو حل غردي كغا إمانا ياه استوديو وغا كالسان تيفي حرون تيسا مغالا دا لندن وحان دي سو تبين ياهاني غوا محمود محمد حسن محمود بو عمي داود يال قدبادا وراك يو غوا وين نوحا كميدا madaxweynaha dawladda Puntland professor Abdulle Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galay kulan lagu shaacinayo shirkadda ku guuleystay dhismaha suuqa dayax ee laga hirgelinayo magaalada Galkacayo madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug State of Somalia iyo wasiirka dib u dhiska maamulka Galmudug oo si wada jir ah u dhagaxdhigay 4 wado oo laami ah oo laga hirgelinayo magaalada Cadaado maayirka magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland oo daafuray nalal kala hagi doona baabuurta ee loo yaqaan traffic light-ka dawladda federaalka Soomaaliya oo gaadiid dagaal ugu deeqday ciidamada isku dhafka ah ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Juba daawada yaal qodobada wararka caalamka ugu waaweyn waxa ka mid ah dawladda Finland oo shaacisay inaysan aqbali doonin qaxootiga Soomaalida sidoo kale waxaad ku maqli doontaan dawladda Ruushka oo ku biirtay xulufada ka dagaalama Syria isla markaasna markii ugu horeysay duqeyma ka geystay dalka Syria intaasii waxa ay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ee ugu waaweyn haatan ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodobada kala faafsan madaxweynaha maamulka goboleedka Galmudug State of Somalia iyo wasiirka dib u dhiska maamulka Galmudug oo maanta dhagax dhigay 4 wado oo laami ah oo dhexmari doonta magaalada Cadaado ee haatan waa xarunta ku meel gaarka maamulka Galmudug waxa warbixintan magaalada Cadaado nooga soo diray wariye Daahir Faarax Abdikariin Xuseen Guuleed madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug iyo wasiirka dib u dhiska hawlaha guud Maxamed Maxamuud Goore ayaa maanta si wadajir u dhagax dhigay 4 wado laga hirgelinayo magaalada Cadaado ee xarunta ku meel gaarka ee Galmudug dhismaha wadooyinkan oo sanadkan degmada Cadaado ay ka heshay mashruuca JBLJ dawladda hoose ayaa dhismahooda waxa fulinaya kambaniyaal u tartamay isla markaana ku guuleystay waxaan ugu horeyn goobta dhagax dhiga wadooyinkan ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole isagoo faahfaahin ka bixiyay nooca wadooyinkan maanta la dhagax dhigay noqonayaan waxaana uu tilmaamay in mudaafir bilooda dhismahooda lagu soo gabagabeyn doono waxa Ilaahay maadis noo ah maanta in aan bilaabayno 4 wado oo la saaray carakaawo iyo jay oo magaalada Cadaado dhexdeeda 4 tuba ay yihiin ayaan maanta halkan ku daahfurnaa oo haddii madaxweynuhu nooga dhagax dhigay sidaas daraadeed maanta ay noo furmayaan 3 bilood ay soconayaan insha Allah sanadka dambe waxa Ilaahay noo keeno dadweynaha raacdeeda waxaan leeyahay ha laga qayb qaato horumarka ha lala shaqeeyo ciidamada amniga ha lala shaqeeyo dadka jidadka dhisaya qof walba horumarka ka qayb qaato qof walba jidka dhagax yaala ka sii qaado wasiirka dib u dhiska hawlaha guud ee dawlad goboleedka Galmudug Maxamed Maxamuud Goore oo ka hadlay goobta waxa uu tilmaamay in wadooyinkan ay muhiim u yihiin degmada Cadaado waxaan ku aamaney maamulka iyo bulshada degmada Cadaado sida wanaagsan horumarkay uga shaqeeyaan waxaan maanta farxad weyn noo ah in mashruuca aad arkaysaan aan dhagax dhigno mashruuca waa mashruuc ballaaran waa ilaa 4 wado oo magaalada dhexdeeda ah marka la isku soo dabdaro dhererkooda uu yahay 3 kilomitir iyo 100 iyo wax la jira waa bilow fiican waxaa jirta maamulka sheenay soo dhahaysa safarka kunka talaabo ah ama safarka kunka mayl ah talaabo ka bilowdaa ayaa Cadaado ama degmadan waxay muujisay karti gooni ah waxay muujiyeen isku duubnaasho waxay muujiyeen sida ay u jecel yihiin horumarka waxaad ogtihiin wadooyinku waxay qayb ka yihiin kaabayaasha dhaqaale haddaan wada jirin amni ma jiro haddaan wada jirin dhaqaale ma jiro haddaan wada jirin dadku isuma socon karo ugu dambeyntii waxaa goobta dhagax dhiga wadooyinkaani ka hadlay madaxweynaha dawlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed isagoo bulshada ku buuriyay inay la shaqeeyaan maamulka isla markaana ka qayb qaataan dhismaha wadooyinkani haddii si wada jiri nolosha runtii ciriiri badan ayay gelaysaa wadda marka la sameynayana waxay u baahan tahay waxyaaba aad u kala badan oo ugu horeysa dadka wadada loo sameynayo inay dheganugeyn aad u badan ay la yimaadaan maxaa yeelay wadadaasi waxaa laga yaabaa in culaysyo tuusinteedii iyo hagaajinteedii inay culaysyo ka yimaadaan waxaa la rabaa in loo sabro maanta dhibaatada iyo culayska ay leedahay wadada biri qiimaha ay yeelan doonta ayaa ka muhiimsan waa la hubaa magaalooyinka waaweyn ee dhismay
markii la jabinayo wadooyinkeeda iyo la bixinayay dadkii deegaanada deganaa waa dhibsanayeen xaqiiqda laakiin mudeer kadib miraha waddadaasi way gurteen marka wadooyinka la bixinaya haloo dhega nugulaado maamulka degmada haloo dhega nugulaado maxaa yale waxaasoo dhan horumarka iyo wanaagga ayay qayb ka tahay waxaan rajaynayaa wadooyinkan sidii loogu talagalay inay u fulaan sidii iyo waqtigii loogu talagalayna ay ku dhammaadaan afartan wadee maanta madaxweynaha galmudug cabdikariin xuseen guuleed iyo wasiirka dibadhiska howlaha guud ee ka dhagax dhigeen magaalada cadaado waxay noqonayaan kuwa haddii ay dhismaan dib u soo celi doona bilicda magaalada cadaado waxaana sanadkani degmada cadaado ay ka heshay mashruuca JBLG aydoo dhererkoodu celcelis ahaan uu yahay 3 kilomitir daahir faare axmed TV-ga kalsan cadaado maamulka gobollada dhexe ee dalka soomaaliya oo soo dhaweeyey ciidamada dowladda ingiriisku ay u direyso dalka soomaaliya sidoo kale waxay kulala qaateen jeneraal galaal oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamadii dalka soomaaliya waxaa warbixintan magaalada dhuuse mareeb nooga soo diray wariye cabdijamaal macalin axmed shir muddo saacada soconayay gudaha magaalada dhuuse mareeb ee xarunta gobolka galgaduud gaar ahaan xarunta maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe ee magaalada dhuuse mareeb ayna wada yeesheen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada sidoo kalena uu ka qayb galay jeneraal maxamed nuur galaal ayaa kadib markii shirku soo goongoobay waxaa warbaahinta shir jaraa'id u wada qabtay madaxweynaha maamulka gobollada dhexe shiikh maxamed shaakir cali xasan iyo sidoo kale jeneraal maxamed nuur galaal madaxweynaha maamulka gobollada dhexe shiikh maxamed shaakir ayaa waxa uu sheegay inay si weyn markii hore u soo dhaweynayaan jeneraal maxamed nuur galaal oo uu sheegay inuu tala iyo tusaaleba ku biiriyey waxaa sidoo kale oo uu sheegay in maamulkoodu ay si hufan u soo dhaweynayaan ciidamada uu dhowaan ku dhawaaqay ra-iisaraha dowladda Britain David Cameron inuu u soo diraya dalka Soomaaliya mar uu arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi lagu soo dhaweynahayaa jeneraal maxamed nuur galaal oo ah farakutiriska ka haray hoggaankii ciidanka Soomaaliya wuxuu nagu soo booqday madaxtooyada dowlad goboleedka gobollada dhexe sidaasoo kale intii kale aqoonyahan ama ha noqdo aqoonyahan xagga ciidanka ah ama aqoonyahan xagga bay-ada ah ama aqoonyahan xagga ijtimaaciga ah aqoonyahamiinta Soomaaliya ee farakutiriska ah oo baaqigaana dardaaramadooda sidaasaan ugu baahanna shirkii New York ka dhacay waxaan maqashiisanahay in dowladda Ingiriiska ra-iisul wasaaruhu uu yiri Soomaaliya waxaan u direynaa ciidan ka taageera ciidamada Soomaaliya xagga tababarada la dagaalanka argagixisada aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa la dagaalanka argagixisada Soomaaliya iyo meel kastoo lagala dagaalamahayo waan soo dhaweynaynaa waxaan kaloo soo dhaweynaynaa ciidamada Soomaaliya dib u dhiskooda la yagleelo oo dib loo dhiso la ilaaliyo xuquuqdooda iyo xana waxa la waxyileeyeen la daryeelo si ay dadka iyo diinta iyo dalkaba u daryeelaan iyadana aad baan u soo dhaweynaynaa waxaana aad iyo aad beesha caalamka ugu boori lahayn nuqdada kaliya oo looga guulaysan karo cadowga al-shabaab iyo kuwa lamidkaaba waxa weeye deegaan walba iyo dal walba dadkooda in loo quweeyo ayakaa yaqaana cudurku meesha uga yimid ayakaa yaqaana bahalka ku dhex jira si ay u baabi'iyaan taasna aad iyo aad ayaan ugu boori lahaa waxaan kaloo aan halkan uga faa'iidaysa lahaa Soomaaliya argagixisada joogta meeshii lagala dagaalamo la dagaalankeeda laga bilaabay waa gobolladan dowlad goboleedka gobollada dhexe uu ka taliyo jeneraal maxamed nuur galaal ayaa intaas kadib goobta ka sheegay in sababta uu u yimid degmada dhuuse mareeb ay tahay inuu tala iyo tusaaleba ku biiriyo maamulka gobollada ilhaag waxaan rabay in maaragtay wixii oon talooyin iyo fikrad ah aan madaxweynaha ku biiriyo maaragtay madaxweynuhu iyo ragga madaxweyne ku-xigeenaduba diyaar bay u yihiin inay dhegaystaan maaragtay dadkii horeo maaragtay waayo aragga ahaa inay dhegaystaan wixii maaragtay markay maqlaana u cuntamana inay ka qaataan wixii kalena maaragtay inay
sagadaayaan nin maaragtay wax walba garanaya oo adduunka ma joogo adduunkaanuna waaye arag jilbo jiinba u dhiibaa jilbo jiinba u dhiibaa hadda waa maqlaysaan dowlad goboladii la dhisay mid walba buuq baa ka taagan mid walba dabadeysa wada haysataa ma garanaya mid hore u soconaya ma jiro ku hore iyo ku dambaba soomaali waa mid soomaali waa hal soomaali ma kala maaranto marka ugu horreysay ee noqonaysaa ay kula noocaan oo kala General Galaal oo kula qaato gudaha degmada Dhuusmareeb madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada ciidamada dowladda Britain ay sheegteen in Soomaaliya u soo direyso ayaa noqonaya intooda badan kuwa tababarayaala kuwaasoo maanta maamulkuna uu si weyn u soo dhaweeyay Cabdi Jamaal Macalin Axmed Kalsan TV Dhuusmareeb dowladda federaalka Soomaaliya oo gaadiid dagaal ugu deeqday ciidamada isku dhafka ah ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Juba waxa warbixintan magaalada Kismaayo nooga soo diray wariye Cabdi Casiis Garyaqaan gaadiidkan dagaal oo ka kooban 17 gaadiid ah ayaa waxa dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan Jubaland shir gaar ah oo qaatay muddo saacado ah oo ay ku wada yeesheen gudaha airport-ka magaalada Kismaayo mas'uuliyiinka kala socota dowladda Mareykanka AMISOM dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubaland ayaa waxa ugu horeyntii saxaafadda la hadlay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xaga oo tilmaamay in gaadiidkan dagaal uu ka yimid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya dhanka kale waxa isla uga mahadceliyay dowladda federaalka Soomaaliya gaadiidkan dagaal oo ay soo dhiibtay qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan Jubaland General Muhiiddiin Cabdiraxmaan Siidka maanta oo taariikhdu tahay 1 October waxaa la wareegay 17 baabuur oo macaawin oo ka timid dowladda Mareykanka oo ku wareejiyeen wasaaradda gaashaandhigga ee xoogga dalka Soomaaliya wasiirkeedu ku yahay oo uga mahadcelinayna dhammahay taliska qaybta labaad saldhigga 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubaland waxaan idinkaga mahadcelinaynaa wareejinta aad nagu wareejiseen baabuurtan عبد العزيز حاجي محمود قريقان كالسن تي في كسمايو مايركا عاصمه سومالي لاني هرغيسا يا ده فري اديغا نللكا بابورتا كلا هغه اي لو يقانو ترافيك لايتكا وحا وربحينتن مغالده هرغيسا نوغا سو ديري وريه فيصل يوسف كعان Thank you.
مدحونها دولة بنتلان بروفيسور عبد الولي محمد علي قاس يا كغيب قالي كل النجوش عينه يو شركة كل زتية لسمها سوق حرديها لسمها نولود السيودات كي ديرتا هي دوال لجبر بريي سوق يدي مجلة قال كعيو وحور بحنتن مجلة قال كعيو نوجسو دري وريه محمد عبد عسيس ورسمه guddiga horumarinta iyo qaabaynta magaalada Galkacyo oo goobjoog ah madaxweynaha Puntland Cabdi Wali Maxamed Cali Gaas ayaa maanta shaaca ka qaaday shirkadaha ku guuleystay suuq laga hirgelinayo xiradayax ee magaalada Galkacyo dhismaha qandaraaska suuqa xiradayax ayaa wuxuu ka kooban yahay 3 balbalo iyo 100 tukan dhismayaashan ayaa waxa ku guuleystay laba shirkadood ee kala ah Elga iyo shirkada Dareel shirkada Dareel ayaa iyadoo dhiseysa 3 hool halka shirkada Elga ayayna ku guuleysatay dhismaha 100 tukan ee laga hirgelinayo dhismaha cusub ee suuqa xiradayax dhismahan ayaa loogu talagalay inay ku ganacsadaan dadkii laga soo raray dhismayaasha dawladda duqa degmada Galkacyo Cabdi Axiis Jaamac Nugaal ayaa faahfaahin ka baxshay dhismaha suuqa xiradayax maanta waxaan halkan isugu nimid munaasabad ah inaanu kala saxiixano labada shirkadood kala ah shirkadda Liga Elgar iyo shirkadda Dareel inaanu kala saxiixano dhismihii suuqa xiradayax dhismahaas oo ka koobnaan doona muxuu ahayto 3 balbalo iyo 100 dukaan shirkadda Elgar waxay dhiseysaa 100 dukaan shirkadda kalena waxay dhiseysaa 3 firsho ayay dhiseysaa aad iyo aad baan maartay ugu faraxsanahay inaannu heshiis anagoo ah dawladda hoose ee degmada Galkacyo iyo labada shirkadood dhismaha suuqaas aanu ku galo heshiis maantayto madaxweynaha iridiisa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaanu jecelahay marka qolo waliba sida heshiiska ay ku gashay inay ilaaliso gaar yasiin iyo injineer Cabdiqaadir Maxamuud Axmed Fiore oo ku kala hadlaya afka labada shirkadood ee Elga iyo Dareel ayaa iyaguna ka hadlay qandaraaska dhismaha suuqa xiradayax waxaanu dhiseynaa insha Allahu Taala 3 hool oo laga dhisaayo xirada xiradayax hooshaasu waxay noqon doonaan insha Allahu Taala kuwa ku dhamaada 2 bilood ama 6 maalmood waxaanu ku dadaalaynaa inaannu arintaas sida waajibaadka oo nasaaran oo aanu kula heshiinay guddiga iyo injineerada inaannu u fulino anigu waxaan ka socdaa shirkadda leeyahay Elgar baan waxaan waa gudoomiye u ahay waxaan qaadanay oo dhisaynaa haddii ilaahay ka dhigo 100 guri iyo bakhaar soo socda wali aan soo gaarin laakiin 100kaas guri waxaan ku dhisaynaa lacag gaari doonta ilaa 450,000 waxaan bilaabaynaa haddii ilaahay ka dhigo waqti asbuuc ka baadiya insha Allah waxaan ku dhamayn doonaa 6 bilood baan ku dhamayn doonaa waxaan rabnaa in sida loogu talagalay ilaahayna noo fududeeyo sidaas baan rabnaa inaan ku dhisno kuna dhammaystirno ugu dambeyntii wasiirka howlaha guud ee gaadiidka Puntland ahna guddoomiyaha guddiga horumarinta qaabaynta magaalada Galkacyo Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa ku bogaadiyay shirkadaha inay dhisaan dhismayaashan sida ugu dhaqsiyaha badan sheegana in la siiyo shacabki ku ganacsan jiray xarumaha dowladda meel qurux badan ay ku ganacsadaan fadhigan maanta la isugu yimid oo madaxweynaha hortiisa ahna waxaa labada kambani oo la kala yiraahdo Elgar iyo kambaniga la yiraahdo Horyaal
ee waxay ku guuleysteen in ay dhisaan sida ugu dhaqsaha badan insha Allah ee dhismihi xerada ee dayax oo la rabo bakhaaro waaweyn hoolal iyo dukaamo ila 100 gaaraya iyo waxyaalo kale la sii damacsan yahay insha Allah ee in laga qabto aad iyo aad bay guul u tahay labada kambanina waxaan leenahay Allah inay fududeeyo dawladuna way in garab taagan tahay wixii dhankeeda iyo wixii dhaqaale ana dadaalka ugu badan baan gali doonaa waxaan aad ugu cod daarinaynaa dadka shacabka ah ee laga soo dumiyay goobahoodi ayna markiiba suura gali weeyday in meelo diyaarsan la geeyo waxaan leenahay waa la in diyaarinaya meelo ka qurux badan oo ka bilic badan oo ka sharaf badan oo roob iyo qorax midna aydan ka baqayn baa la in diyaarinaya waxaan ku dadaalaynaa qof kasta oo muwaadina oo meheradiisi iyo hawshiisi masalixda guud awgeed looga saaray meesha uu ku ganacsanayay meel ka qurux badan oo ka karaamo badan inaanu dhawaan insha Allah ku wareejino hawshaasina waa bilaabaneysa maxamed abdacasiis orsome kalsan tv galkacyo waxa soo baxay baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo beelaha walaalaha ee kasoo kala jeeda deegaanka Qorule iyo Magacale oo dhawaan diirada ku dhaxmartay deegaanka Gumburka hadaba qaar ka mid ah haweenka Puntland Hormuudka oo ah shir ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ayaa waxay baaq u direen beelaha walaalaha isla markaasna iyagoo sheegay in nabada la xoojiyo miiska wada hadalkana la soo fariisto waxa warbixintan magaalada Boosaaso nooga soo diray wariye Cabdiqani Cabdullaahi Urweynaha haweenka Puntland ayaa maanta isugu yimid kulan ballaaran ee baaq nabadeed ugu direen beelo walaalo oo dhawaan ku dagaalamay deegaanada Qorile iyo Cagaaran kulanka ayaa waxa haweenka kala qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladaha hoose ee dawladda Puntland maamulka gobolka Bari iyo mas'uuliyiin kale gudoomiyaha urweynaha haweenka Puntland Khadra Warsame jaamacadaha furtay kulanka ayaa labada beelo ugu baaqday inay si degdeg ah u joojiyaan colaada waxna rajo wanaagsan ka muujisay in la soo afmiro dagaalka soo noqnoqday anuu horta muddo saddex bilood gurigeyga aan lahaa ma seexan waxaana ku shaqeynayay danaha gabdhaha iyo danaha Puntland iyo danaha nabadeynta iyo cashuuraha oo aynu bixino ayaan ku shaqeynayay saddexda bilood anuu gurigeyga ma aanan tagin iyo shirweynihii mustaqbalka Puntland ayaan ku shaqeynayay saddex bilood gurigeygii ma seexan mana galin waxaan diyaar u ahay habeen iyo maalin inaan danaha guud oo ay leeyihiin state-keena Puntland inaan ka shaqeeyaan dhexda u xirtay ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu soo guuleystiyo waxaan kaloo aan ka codsanaynaa ajiibka aan soo ajiibna maanta ama aad xafladaan noogu dhigteen ama qabanqaabada inuu ku hirgashay ilaahay baa mahadda iskale waxaan rabnaa inaan gudiyo samaysano waxaan rabnaa inaan isku tashano rageena hadaynu la socon oo la shaqeyn oo nabadeynti kala shaqeyn oo wax walba kala shaqeyn oo shaahay u karin oo gogosha aynu dhigin oo inagu dhaqaalihii aruurin wax inoo hagaagaya ma jirto awalba gabdhaha Puntland dhisay hadeena dhexda haw xirteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladaha hoose ee dawladda Puntland mudane Axmed Cilmi Ismaan Crash oo kamid ahaa mas'uuliyiinta ka hadlay kulanka ayaa ku booriyay haweenka Puntland ina door ka qaataan nabadeynta dumarku ila ay noo yimaadeen xogaa buurur baan lagu jiray mid buuran burta mid hadee bakuuro yahay kuwa caruurahoodii la laayay oo maxay tahay walaalkood iyo aabahood la dilay oo saamax meeshii intay ka hadleen yiri waxa laalay waxaanu qabnaa ma jirto waa in dagaalka la joojiyo dadkii kaga qeyreysiyay waxaan qabaa sida aan hadda sida aan qabo arrintani way soo noqnoqotay aad hadda u socotaan muddo dheer bay soo noqnoqonaysay waxaan moodayaa sidii uu sheegay gabadhii gudoomiyihii degmada say sheegtay shaydaan shaydaan baa wax ka wada shaydaan mid yar yar iyo mid waaweyn buu kala leeyahay shaydaanku marka waan ogahay kuwa yar yarna way jiraan oo waxay ka wadaan kuwa waaweynna way jiraan shaydaanta waxaan leenahay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما نقول عنه وكنا رأينا شيادين تاس قدوميها قبل كبري يوسف محمد وعيس لذو وحو غيب كأها مسؤولين تيكها اللي كولانكا
waxaan filayaa halka waxaan isugu nimi waa baaq nabadeed aynu u dirayno labada beelood oo walaalaha ah oo muddada hadda dhowrka beri ee xabaddu ay ka dhex socotay oo dadka badani ay ku dhinteen taasoo annagu dowlad ahaan ka gobol ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo ka Puntland ahaanba aanu baaqyo hore maad halka uga diray oo aad markhaanti ka tihiin oo isimadii ugu waaweynaa reer Puntland ay halka maxaa baaq ka direen waxaan haween weynaha xusuusinayaa berri subaxdi waxaa baxaya 38 nabadoon oo ay wataan muxuu ahayd 6 isin oo ah isimada gobolka bari kuwa ugu waaweyn adinkana waxaa layni ka rabaa intaa in la mid ah iyo in ka badan muxuu ahayd haweenka gobolka bari ah inaad dirtaan oo aad muxuu ahayd madasha tagtaan baaq oo weynaha haweenka Puntland u direen beelaha walaalaha ee dagaalama ayaa qayb ka baaqyo nabadeed oo isdaba jooga ka soo baxaya dowladda iyo dadweynaha reer Puntland muddooyinkii ugu dambeeyay baaq nabad iyo baan u diranayaa waxaan baaq nabad iyo baan u diranayaa oo beyanka u keenay beelaha walaalaha baaq nabad iyo baan u diranayaa waxaan baaq nabad iyo baan u diranayaa oo beyanka u keenay beelaha walaalaha ee burcada laha mariyo beerkooda iyo wadnaha si kastaba ha ahaatee dowladda iyo dadweynaha reer Puntland ayaa muujiyay inay si weyn uga xun yihiin colaadda ka dhacday deegaanada Qorile iyo Cagaaran Cabdiqani Cabdullaahi Cabdikalsan TV Boosaaso maamulka dekedda magaalada Barbara oo soo bandhigay qalab iyo gaadiid looga shaqeyn doono qaybta cusub ee lagu soo kordhiyay dekedda magaalada Barbara ee kontainerada waxa warbixintan magaalada Barbara nooga soo diray wariye Axmed Saciid Maxamed maareeyaha ku xigeenka ahna ku simaha maareeyaha guud ee dekedda Barbara Cumar Abubakar Jaamac ayaa maanta soo bandhigay qalab iyo gaadiid cusub oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan adeegyada ganacsatada wax kala soo degta dekedda Barbara horeyna munaasabada bandhiga qalabkan cusub waxaa ka hadlay maareeyaha ku xigeenka ahna ku simaha maareeyaha guud ee dekedda Barbara Cumar Abubakar Jaamac si uu ka warbixiyay qalabkan iyo gaadiidkan cusub iyo adeegyada ay u qaban doonaan ganacsatada isticmaala dekedda Barbara waxaan doonaynaa maanta Ilaahay baa mahadlay waxaan halka ku soo bandhigaynaa qalabkii cusbaa ee dekedda u yimi ee dekedda waliba qaybta cusub ee containerska ee wajale u yimi waa 5 foglif iyo sheewashaas waxaanu kala doonaynaa inaan idin sheegno inaan bilownay qaybtii 3aad oo arkaysaan oo aanu arkay aanu gaarnay iminka dhinaciyeen dhumaha xaggana aad uga ballaarantii hore aanu sameynay Ilaahay baa mahadleh horumarka dekedda maalin walba heegan baanu nahay imika qalabkan noo yimi 5 foglif iyo sheewashan weyn waxa ka dambeeya foglifyo kale oo waaweyn oo kuwa faaruq iyo buuxda qaada waxa ka dambeeya wiishash Ilaahay baa mahadlay Ilaahay nabad qab uu inagu keenay doona intaasaan doonaynaa inaannu ciriirigii aanu ka baxnay inaannu idin sheegno oo bulsho weynta iyo ganacsatada Soomaaliland aanu sheegno oo inta badan ciriirin ugu keentay markii dekedda markay ballaarato qalabkeedana waxay doonaysaa inuu bato baday ballaaratayna Ilaahay baa mahadleh kun waa qalabkii maareeyay 2 week ka hor uu ka doonay Dubai week buu naga maqnaa ka kalana week naga maqnaan maaye waa qalabkii uu ka soo iibiyay Dubai waana baroon biyo ma aha qalab la isticmaalay waxaanu dadka u soo jeedinaynaa anaga waxa noogu soo talagalaysan wax cusub oo sanadkii la sameeyay aanu isticmaalno iyo shaqo cusub waa qalabkii containeriskan farabadalka ayaa la garaayidka looxa jingada waxyaabaha ugu badan ee containers ku jira laga shaqeynayo dekedda kalaba dekedda cusub iyo qalabkeedu waa socdaan sidii hore ugu geeyeen trailers fara badan ee hore loo keenay ee containers kala keenay ee liftarada yar yar oo kuwan qalabka oo fara badan uu soo socdaa bada saabka gobolka saaxil fahmi cabdi bidaar oo isaguna ka qayb galay munaasabadaasi lagu soo bandhigayay qalabkan cusub ee dekedda u yimid ayaa soo dhaweeyay gaadiidkan isagoo maamulka dekeddana ku amaanay shaqada ay qaranka u hayaan aad baan ugu mahadnaqayaa maareynta dekedda oo dhan oo runtii dadaal ugu jira mar walba sidii ay u ballaarin lahaayeen sidii ay horumarin weyn u gaarsiin lahaayeen
si ay uga faa'iisto ganacsatada Soomaaliland iyo guud ahaan ba intan geeska Afrika runtii waa idiidiyo fiican weeyaan waa ku deesho fiican weeyaan hay'adaha dhana waxaan leeyahay war waa goobtii dhaqaalaha inta ay tahay in la eegba hal la gaarsiiyo runtii aad baan waxa ugu marabaad iyo saddexaad iyo afraad baan ugu mahadnaqaya uguna boorinayaa inay dadaalkaasi kordhiyaan sii wadaan wixii karaankayaga ee lagu baahdana diyaar baan u nahay. Waa Axmed Saciid Maxamed, Kalsan TV, dekedda magaalada Barbara. Daawadayaal, wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Finland oo markii ugu horeysay shaacisay in aysan aqbalay qaxootiga Soomaalida ah ee waddankeeda ku soo qulqulaya. Waxaad kale oo ku maqli doontaan wararka iyaga dowladda Ruushka oo markii ugu horeysay weerar cirka ku qaaday dalka Syria. Daawadayaal, wararkan oo faahfaahsan waxaad ku maqli doontaan wararka iyaga dambe. Intaanu warkan war la mid ah ku kulmi doono waa baahda Kalsan TV ee magaalada London oo idin leh. Sidaas iyo sarag damo xiiso leh. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.